السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي ذا سود وذا جنالك أنا قدام منيسي وديني فلوغيس فضل من هذه الأيام مركها كوجوري سي وحن كعصرنا سبسكرايبنا نزارتي وأنا وكم عصرنا هيدير قلين تهذا ما أنتوا حن ندين برايا سيدا تيك توك لوف كلو بصدو فلورز نلو بصدو ولي بقى فضد قاب وفضد أنا شيء دنا أنا واحد أركجتين dad sanado badan intaasna ay ku jireen ay TikTok u kalka ciwaayay ay wax kasta ay sameeyeen u kalka ciwaayay maanta waxaan idin barayaa qaabkaas fudud kaliya ayaa gelinaysa ay dad qaabka raacdo waad ku guuleysanaysa insha Allah waana ka eel bihi doontaa eelkaaga halkan ku reebo insha Allah ila socod kaliya subscribe ino sa channelka waana ku maasan tahay qaabkan raac kaliya wasabaxaysa waxaad tagaysaa Google ka tagaysaa Google kuma ka tagtid ka badii meesha searching-ka waxa ku qoraysa Zifoy ayaa ku qoraysa marka ku qortid waxaa khadkayga xun sorry waxa soo bix doono waxyaabo badan website-yo badan website qaar jiraan beena kuwa run way jiraan kulli lama oran karo dhamaantood waa wada fake lama oran karo balse waxaan idin sheegayaa midka aan doonayno maanta inaad idin sharaxo qaabkaas fududna aad ku hagaajisto subscribe no saaro ma santay followgaaga iyo lovekaaga oo badnaan doona insha Allah views-kaaga ba marka waa kana website-ka idin sheegay halkaan ayaad galeysaa dislike if you share is intaas aan u leeyahay marka aan galna gudaha u galno hoggaan qadka culus sorry waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiya badan inuu nu soo noqdo sidaan u shaqeyno okay haatan u jeedin meeshaan waxa ku qoran kaliya waxaad gelinaysaa waxa meesha lagu soo xariiqay faawjidiin waxa aad la soo qor waxay tahay waa midal caadi ah gulnisa midal caadi ah gulnisa midal caadi sida qoranta bisaa gulnisa marka xarfaha aan qoran kaliya ayaa meeshan banana enter the word ayaa gulnisa aan gelin marka midal ka badi waxaad ku dhufanaysaa calaamadan saxda ah waxaan u geyn doonaa si toos ah ayuuna geyn doonaa wuxuu si toos ah u geeyay meesha aan doonaynay meeshaan soo rafaadayne meeshaan idin sheegay website ka idin sheegay oo aad rabtid inaad followers ka kor aad u kordhisid hadduuna maqan yahay oo soo laabanaa laakiin marka calaamadan oo jaalaha oo yellow marka uu noqdo ayaa taaban doontaa laakiin hadda maaha ay hadda waxaan followers koona maqan yahay sidoo kale lofkana uu naga maqan yahay kaliya waxaan oo furan haatan commentiska iyo views ka yana furan share noona furan yahay marka waa sameysan kartaa haata ayaa sameysan kartaa hadaan idin tijaabiyo sidoo kale hadda waxaan tijaabin doonaa views ka aan tijaabin doonaa views ka noo dhufo views ka tijaabin doonaa views wuxuu dhahay enter video ayaa gelinaysa video arabtid inaa maaragtay views ka uu kor ugu kaco aa kordhisid ayaanu naga dalbaday inaan halkaan aan gelino marka waa soo laaban doonaa waxaan tagi doonaa video aan rabo oo TikTok ii yaalo ayaan soo koobi karisan doonaa waana soo qaadan doonaa waxaan gelin doonaa meeshaan banaan ee ku qoran tahay enter video ayaan gelin doonaa aan ka baxno marka TikTok aan tagayna السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي ذا سوادة ما أنتوا حان نهاية أبليكيشن العقل يهلو ولي بصومالي أدو جوغو
marka halkan joogno fiidiyogan waa fiidiyo ana hore u bixiyay youtube ku jiro waad ka helay doontaa soo dhameystiran xitaa marka waxaan tagi doonaa meeshan ay ku qoran tahay saddexda dhibcood markaan ku dhufano kabacdi waxaan tagi doonaa copy link copy link markaa tagno fiidiyo waa inoo koobisan yahay korkan ayuu kusoo qaban doonaa haatan waa inoo koobisan yahay marka waxaan fiiri doonaa inta views ahaysan hadda xilligan waxaa haysanaa 212 qof ayaana daawatay fiidiyogan waxaana lof saatay 20 qof marka aan ka gudubno waxaan tagi doonaa meeshii hadday ay ku qornayd nalaha fiidiyo geli inter fiidiyo marka fiidiyo intaas soo qaad qaadi lahayd xamar soo koobiyeyso fiidiyogaas inta baasta ku dheena baastana wadhe xilligan fiidiyo waa inoogu jiraa fiidiyogu markuu ku jiro waxaa taabanaya sterji sterji markaa dhahdid wuxuuna siiyey aan aragno marka waa ku guuleysanay aan galno fiidiyo waday xilligan meeshuu jiro waa aragno xoogaa refresh dheh gudaha caadi ka galinaa refresh aan dhahaynaa refreshna waka waxaa haysanaa 1312 qof waa ujeediin waka waxaa ujeediin 1312 qof ayaa ujeediin marka waa samaysan kartaa adiga you can do it marka na soo celi muhiimad waxay tahay marka inaad samaysi kartid hadda 2 daqiiqo kabacd dan taabto way isii kordhi waa samaysan karaa fiiskaga kordhi karaa ilaa milyaarta geysan kartaa haddaa rati milyan waa taabsan kartaa marka hays cidlayn waa samayn kartaa wax walba waxaan idinka codsanaya mar kale inaad subscribe saartiin bye saaxiibtayda.